هاي داوديال ولو حدا ونيسان وركا هبيني مي RTN مركنا وحاقات كا سيتوس وقجيرو حقيها قود أوروركا سيراج أحمد أوبسية وحاونا صبري أريمها دقالها وحين وحك ودين دونا أريمها دالكا إتوبيا أمدو إنكي دم بيقسنا غارهان أريمها كسابسان لعكتا إتوبيا أي بدشي إن أحمد مركا وركو سودو RTN adi aad baan idiin salaamayaa bahda RTM oo rintii mar walba ummadda Soomaaliyeed inay wixii xog ahaa jira u soo gudbisa diyaar ah. Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta in Itoobiya xaaladeeda muddooyinkii u dambeysay ay kacsanayd. Haatanna waxaa la leeyahay Itoobiya waxay shaacisay in lacagtii waddanka ay beddeshay. Bal arrintaasi inooga warbixi marka hore. بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هورتا ودن ولاشاي مركا او بدلايو كارنسيجيسا اما لعكتيسا مركا او بدلايو وحلايا بالله ما ارمودن با اوغمي مثلا انو ميد او بدلو تكو بادي وحويان انو او بدلو ارين دقالي ودن كدقاليس انفليشن كيرو او معناها ودن كدقاليس او هوسو دعي كارنسيجيسينا او قيمة بيلي تاو او بدلا mid kalena uu u bedelay arrimo siyaasadeed sidii waddankaas uu arrin siyaasad ku khusayso ama waddamada deriska la ama waddan iyaga ka tirsanaa uu ka baxay sidii Eritrea oo kale waagii Ethiopia ay currency-ga bedelaysay labada midun bay u bedelaan. Marka waxaad moodaa hadda Mr. Abiyu, Prime Minister-ka Ethiopia Abiyu, inuu Mr. Abiyu u bedelay labada reesanba oo waddanka economy-giisuna uu aad iyo aad inflated u yahay ama uu macnaha sixir barar waxa la yidhaahdaa uu aad iyo aad u kacsan yahay qiimo lacagta ah ee boqolka ka badanna loo baahday iyo arrinta siyaasadeed oo Tigray maadaama uu kontrooli kari waayey bangiyadii ku yaalay iyo laantii financiga waayey uu gacanta ku haystaan ama wasaaraddii maaliyadda ayaa waxa uu rabaa inuu arrimo siyaasadeed hub siyaasadeed inuu isticmaalana waan gartay. Marka maxay ka bedeli kartaa bedelka lacagta doorashada goonida ay u qabsadeen gobolka Tigrayga? Waxaan rabaa in dadku dhalinyaradii dadka macnaha Soomaaliyeed ay fahmaan ama dadka ina dhageysanaya ay fahmaan waddanka waxaa ka jirjiray TPLF, maamulka TPLF hanti badan bay qaateen maamuladii hadda intu abyunid la magacaabay ama shaqaynaya labadii sano u dambeysana ama kililka oromada ama kililka Soomaalida ama ka axmaarada ha noqoto iyo kililada kaleba lacaga aad iyo aad u fira badan baa la musuqay oo la qaatay oo guryaha la dhigtay sababtoo ah dadku marka ay lacag hadaan ma dhigan karaan bangiyada waayo magacooda in lagu soo trace gareeyo ayay diidayaan haddii ayna ama hanti gashan. Inkastoo kuwa Soomaalidu mar walba aan aaminsanahay inay lacagta wajaale intay ka bedeshaan ay meelo kale u dirsaan ay ka yara xariifsayn Itoobiyaan kale laakiin Itoobiyaan kale mostly waxay sameeyaan intay lacagta qaataan bay guryaha dhigtaan. Arrintaas iyo arrinta kale ee la xidhiidha doorashada labadaasba waxaa laga yaabaa inay faa'iido uga noqoto. Waxaan rabaa marka si uu u kontaroolo dhaqaalahoodii waayo hadduu isku dayo hadda inuu ka xidho miisaaniyadda gobolka Tigray ninka haysta maaliyadduna waa nin Tigray ah, bangiyadooda ragga xukumaana waa raggay, iyagu meesha waqtiga ay waddanka haysteen dhigteen, marka ma dhagaysanayaan. Arrintaa darteed waxa uu rabaa inuu ku cuna qabateeyo xagga dhaqaalaha. Sidaan wada ognahay doorashada markii ay ku dhawaaqeen Tigrayga, anagoona doonayna arrimahooda inaan ku sii dheeraano, ra-iisul wasaaraha oo muddoxileedkiisu ku ekaa bishan September wuxuu sheegay in uusan Itoobiya dagaal aysan u baahneen halkii oo ciidamo gobolka Tigrayga ugu diri lahaa uu u dirayo qalabyo ay uga hortagaan caabuqa COVID-19. Sida aad sheegtayna waxay hayaan ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii dalka Itoobiya. Arrintaasi maxay ka bedeli kartaa go'aankooduna muxuu noqon karaa Tigrayga? Horta su'aasha meesha ku jirta waxaan inay dadku shacabku ina dhageysanaya fahmaan 30 sano oo dhadhow ayay hadda waddanka gacanta ku hayeen. Qof kasta oo retire garooba ama ka baxa shaqada oo ka retire garooba waxay ku bedelayaan qofa iyagu soo tababaranayaan meelihii iyo halbowlaha waddanka u ahaa ama tababarka diyaaradaha ha noqoto ama raadaalada ha noqoto ama sirdoonka iyo communicationka ha noqoto ama macnaha electricga ha noqoto ama waxyaabihii muhiimka waddanka u ahaa ee wadaha ama halbowlaha waddanka u ahaa waxaan waxay ku bedeleen shaqsiya iyaga kasoo jeedo TPLF.
taasi marka waxay keentay in abiyu tallaabo kasta uu qaadayana ay ka warhayaan kasir ahaan tallaabo adag oo badanna uunan ka qaadan karin tigreega sababtuna uga qaadan karo dagaal kuma qaadi karo waayo dagaal hadday ku qaadaan way hubaysan yihiin hubkii waddanka oo dhanna gacantooda ku jiraa diyaarada badan oo diyaaradii waddanka ee dagaalkuna waxay yaalaan gobolkooda dhaqaalihiina ma samayn karo oo haddii uu dhaqaalaha hadda waddanka ku sameeyo iyaguna waxay ku dhawaaqayaan go'itaan islamarkaana waxa qarxaya dagaal taana ma uu rabo kamana bixi kara maadaama oo isagoo constituentskii uu ka yimid ama shacabkii uu ka soo jeeday oromiya lafteeda ay dhibaato iyo kacdoonna ka jiraan ugu dambeen axmedow halkee ayaa laleeyahay etoobiya waa ay u socotaa oo xaaladeeda ay cakiran tahay arrintan bedelaada lacagta ee uu abiya bedelay inkastoo iyada kolkii horeba uu rabay inuu macnaha maadaama inflation waddanka uu aad iyo aad u kacsan yahay lagu xakameeyo central banksku inta badan qoladan ku takhasustay financial managementigu waxay yidhahdaan waxaa lagu istabalasgareeyaa waxa la yidhaahdo inflationka ama aynu u naqaano sixir bararka isagoo taa uga faa'idsanaya haddana mar labaadna wuxuu uga faa'idaysan doonaa inuu ogaado lacagaha banaanka uga maqan ta kale ee meesha ku jirta ee aan rabo dadka ina daawanaya inay ogaadaan waxa weeye dadku shaki baa ku dhacay markii waddanku uu khalkhalay ee nabadgelyadiisu ay ruxantay sidaas daraaddeed dadku iyagoo shakisan baa waxay sameeyen inay lacaga badan la baxaan oy guryaha dhigtaan maadaama oo aynan kalsooni ku qabin bangiyadii oo ay ka yaabayaan inuu waddankii burbur ku yimaado gaar ahaan killada oromiya iyo axmaara iyo beenishaanguul gumis iyo koonfurta etoobiya taa marka waxa ay noqonaysaa in taas waxay keentay marka inuu yidhahdo abi lacagtii hala bedelo si lacag dadka usoo celiyaan oo loo ogaado lacagoo meeshay jiraan currency-gana loo controlo arrintaas haddii uu marka economic ahaan hub economic ah ama hub dhaqaale u isticmaalo tigreena waxay qaadan doonaan inay ama ku dhawaaqaan go'itaan ama qarax dagaal ka imaado arrintaasina waxa ay noqonaysaa mid disaster ah ama masiibo waa mahadsan tahay su-aasha ugu dambeysa shacabka soomaalida ee ku dhaqan dowlad deegaanka soomaalida iyaga dhankooda arrimaha xaaladooda kacsan tahay ee etoobiya iyo lacag bedelidda maxaa iyaga la habboon maxaysan la kulmi karaan iyaga naftirkooda run ahaantii maamulka deegaanka soomaalidu waa maamulada tirada yar ee iska daba socda kolba maamulka qabsada addis ababa ee aan wax go'aana lahayn wax saameyn siyaasadeedna lahayn sababtaana waxa kalifta kolba cidda meesha timaada oo aan ummadda soomaaliyeed isu keenin midaynin walaalaynin siyaasad midaysan iyo siyaasad hufan oo istaraatiijiyad dhammaystirana aan miiska soo saarin ee wuxoodu iska magaranaysaa kolba wixii loo yeedhiyo qaata marka arrintani soomaalidu waa iska sugta uno kolba wixii addis ababa ka dhacay ee kusoo kordho unba iyagu iska daba socdaan xagga dhaqaalaha iyo lacagaha lasoo xareynaya ee la boobay musuqa deegaankeennu waa ka ugu musuqa badan buu ku jiraa deegaanada ugu musuqa badan hantidii ugu badnayd labadii sane u dambeysay 2012 iyo 2011 etoobiyan tirsiga etoobiya lacagii ugu badnaabaa mashaariicda laga boobay laakiin nimanka joogaa waa niman qurbaha ka wada yimid oo boorsada madhan la yimid waana xariifiin marka waxay sameeyeen lacagaha wixii ay qaataanba iyagu way bedelayaan oo dibadaha ayay u dirsanayaan marka effect saasana kuma yeelan doonto waayo lacagba bangiya uma tahay wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xogeyaha guud ee ururka Siraj Axmed Obsiye, ahna aqoonyahan bartay arrimaha iyo dhaqaalaha kana soo jeeda dowlad deegaanka.